dadka gobolka Sool meel kasta ay joogaan degmo iyo tuulo 20 sano ku dhawaada la noolay anagayga ka maxamed ahaan 11 sanadood gaalkaya ma arag 7 sanana labada kontarool ee laascaana ma tagin 7 sano labada kontarool ee laascaana ma tagin laascaana gudaheedan ku noolaa maanta aan laascaana soo galayay imse gobolka Sool area imaan jiray waxaan ahaa nin 26 sano jira oo hal haas leh laakiin maanta aabbo waxaan ahay 8 aruur leh oo laba haasla dadkaas tabar iyo tusaalo waxay aan tarayay iyo wax tarayaba waxaan ahaa nin tolkiisina ku filan walaalkiisina ku filan maantana marti baan ahay soddonki sano ee la soo dhaafay dawladdii burburtayna nin aqligiisa wixii la soo maray garanayaan ah waxaan sheegayaa maanta anigoo boor igu dul sawaran inaan kabarad hor istaago waxa igu qasbay Soomaaliland iguma qasbin dhulbaxanta iguma qasbin imana yeelin intaan Soomaaliland laascaana imaan ka hor waxaan ku noolaa dhulkaasi dhowr iyo toban sano kale wiligay gambalayga ma qaadin habeen midoow intaan gaari ka dego baa magaalada bartamaha intaan ka degaan oran jiray ninka magaalada ugu xiiraansan ama isugu jirisan alaabteeda inta ila qaada meel ii dhiga jiray gobonimo iyo sharaf baan ku ogaa dhulbaxante waxaan ayada ma yeelin ayada basi ay yeeshay garan la amaanta ma garatay marka waxaan sheegayaa dadkan dhibaatada noo geystay ee nagu sameeyay waa isgaranaysaan waan aarsanaysaan anagu waxaan ormaayo Soomaaliyana iyo walaalnimo iyo dawladnimo iyo dhixmaayo aarkiina wata annagana dad xirfadlayaal nahay meel alla meeshan tagno hawlaha idinku noo soo diideen waa shaqaysan karnaa haddii xishoonaysaan hawlaha iska soo dhiiba meesha nin xishoonay kuma soo noqonay haddii xishoonaysaan walaalaha hawlahooda soo siyaan leh anta wixii ka haray أول حرب مركان لاسعانات كنا ولين غير كوفرات دad isdhaamaan ahayn oo hadii ilaahay ku roon yahay kala waduun nolosha nolosha bani aadanka ku nool yahay oo nool banahay maantana waxaan nahay dad siman baan nahay oo ku siman ceernamo faqiirnamo maskiinnamo hadii ilaahay ku roon yahay qaraamaad wixii la soo qaado halkii doolar la helo had inaan raja naga gashaan hadda u dhownahay